deeq lacageed oo gaaraysa $10,000 oo ay soo ururiyeen shacabka ku nool guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laas Canood ee xarunta gobolka Sool, ayaa maanta la gaarsiiyey qaar ka mid ah caruurtii ku agoontooday mashaqadii ka dhacday Doobe 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkan aan ku guda jirno. Deeqdan laga soo ururiyey shacabka ku nool magaalada Laas Canood ee xarunta gobolka Sool ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa keenay qaar ka mid ah culimada diinka gobolka Sool, gaar ahaan Sheekh Saciid Muuse Jaamac Nuur oo ah gudoomiyaha muassasada Al Karam xarunta ay ku leedahay gobolka Sool, iyo Sheekh Jaamac Yaasiin oo ah gudoomiyaha machadka Al Furqaan ee magaalada Laas Canood. Waxaana ka hadlay madashii deeqda lagu gudoonsiinayay caruurtii ku agoontooday mashaqadii Doobe Sheekh Maxamuud Abu Shayba, waa gudoomiyaha guddiga gurmadka ee muassasada Safa ee horumarinta iyo dacwada. Maanta waxaan u joognaa walaalaha ka yimid Laas Canood oo Sheekh Saciid iyo Sheekh Jaamac oo muassasada Karam iyo machadka Furqaan iyo magaalada aad baa runtii Soomaaliland waxu mashquulsanay doorashay aad mashquulsanayd, laakiin runtii reer Laas Canood doorashada kabacdi ay isxil qaameen, runtii lacag 10,000 ay soo aruuriyeen, khayr allah siiyo. Maanta waxaan u joognaa marka inaan siino 33 agoon ayaanu 300 siinaynaa insha allah ayaan siinaynaa. Waxaan leenahay walaalaha waqtigaa Sheekh Jaamac, Sheekh Saciid iyo dadka ka dambeeya, jazaakumullah khayra wa baraka allahu fiikum. Sheekh Saciid Muuse Xaaji Nuur oo ah gudoomiyaha muassasada Al Karam farca ay ku leedahay gobolka Sool, iyo Sheekh Jaamac Yaasiin gudoomiyaha machadka Al Furqaan ee magaalada Laas Canood oo dhankooda goobtii lagu gudoonsiinayay caruurtii ku agoontooday mashaqadii Doobe ku sugnaa ayaa dhankooda waxa ay ka warbixiyeen hanaankii deeqahan ay ugu soo ururiyeen shacabka ku nool guud ahaan gobolka Sool. Runtii anagu magaalada Laas Canood baanu ka nimi, waxaanu ahayn laba culimo ah oo soo qaaday xoogaa deeq oo aan aad u buurnayn, oo aanu runtii ugu talagalnay dadkii ku waxyeeloobay qarixii Doobe ee musiibada ahaa. Waxaanu masaajidda iyo dad ganacsata aanu xoogaa ka soo qaadqaadnay baanu runtii lacagta ka soo ururinay. Maantana magaalada Muqdisho ayaanu joognaa, waxaan lacagta ku wareejinay agoon ay aabayaashood iyo waalidkood ay ku dhinteen qarixii Doobe. Shacabka magaalada Laas Canood way mahadsan yihiin Ilaahay, idinkiisa qiyaama miisaankooda Ilaahay kama habaabiyo. Agoontii ay nagu siiyeen, raxmadda ay noo fidiyeen gacanta, khayr badan Allahna sii miisaankiina qiyaama Alla nagama habaabiyo. Maanta deeqda la isiiyey reer Laas Canood ay noo u soo deeqeen, horta khayr iyo ajir iyo xasanaad ayaga Allah ka siiyo, miisaanka qiyaamana Allah ugu gab, anagana kuwii Allah nooga dhigo waxaanu ku manaafacaadno. Sheekh Soomo oo ka tirsan guddiga gurmadka heer qaran ayaa dhankiisa waxa uu mahadceliyey shacabka ku nool gobolka Sool. Ireykan la yimiday ilaa Laas Canood iyo shacabkii heer Laas Canood, waxaan leenahay jazaakumullahu cana khayran. Waxaan u mahadcelinaynaa muassasatu Safa, haddaana guddiga gurmadka qaran, sababtoo ah waana la mataan. Gudoomiyaha muassasada Safa ee horumarinta iyo dacwada Sheekh Cabdicasiis Cali Xasan ayaa dhankiisa guud ahaan u mahadceliyey shacabka gobolka Sool, isagoo tilmaamay in tallaabo dhanka horumarka ah ay qaadeen culimadii isu soo xilqaamay in deeqdan ay ka soo ururiyaan shacabka ku nool magaalada Laas Canood ee ay soo gaarsiiyaan qaar ka mid ah dadkii eheladooda ku waayay mashaqadii Doobe, gaar ahaan caruur ku agoontooday. Waxaan fariin iyo bogaadin iyo mahadcelin u diraynaa walaalaha reer Laas Canood oo run ahaantii soo gurmaday ayagoo mashquul iyo adduun iyo waa ogtiin abaaro laga soo baxay, haddana isoo xilqaamay Muqdisho imaaday maanta, oo walaalahood musiibadii gaartay inay garab istaagaan, walaaltinimadii ay muujiyaan. Waxaan leenahay reer Laas Canood meel weyn baa nooga taaliin, aad baa u mahadsantihiin. Xasan Kaxiye, Somali News, Muqdisho.